madaxweynaha hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha lagu aasay xaliyeeyada Zimbabwe oo ku taala magaalada Harare sida ay sheegeen qoyskiisu afayeenka qoyska Liam Mugabe ayaa sheegay in wali la isku raacin maalinta saxda ah ee la aasayo balse ka hor aaskiisa ayaa waxaa la sameyn doonaa xaflad qaran waxaana taasi xiga doontaa munaasabad kale oo lagu qabanayo tuulada Master Mugabe qoyska Mugabe iyo dawladda ayaa markii hore waxaa ka dhaxeeyay khilaaf ku aadan goobta lagu aasay madaxweynihii hore Mugabe oo waxa uu toddobaadkii hore ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Singapore meydkiisa ayaa yaala garoonka kubadda cagta Rufaro oo ku yaala caasimadda Zimbabwe ee Harare kumanaan qof oo baroor diiq ah oo tacsi dhigaya ayaa isugu yimid garoonka Rufaro si ay xushmad ugu muujiyaan Master Mugabe garoonka Rufaro ayaa ah halka Mugabe lagu dhaariyay madaxweynihii ugu horeeyay ee Zimbabwe sanadkii 1980 kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ugu horeysay ee xurriyadda Zimbabwe kadib madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa amaanay Master Mugabe oo ku tilmaamay halyeey qaran taasoo muujinaysa in lagu aasay xabaalaha geesiyada Zimbabwe loona sameeyay baroodii qaran wasiirka waxbarashada ee Paul Mavane waxa uu sheegay inaysan shaki ku jirin in Master Mugabe loo aasay sida halyeey qaran Master Mugabe ayaa shaqada ka eryay Master Mnangagwa sanadkii 2017 Mnangagwa iyo Mugabe ayuu khilaaf kala dhex galay markii uu uga shakiyay inuu xukunka kala wareegi rabo Abdirashid Maxamuud Maxamed wararka Star TV